بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونسم طاوضي أشقي ما هي قدرت مضنا نجد دعونا يدافع الدنيا وبرنامج كعافيماتك وهذا هم كدعوتان تيفي عالمية SBS TV وحورس كل يوم تورس زهرة عود أو سمير قال قشاي اسبتالك الزهرة سبيشال اسبتال عندك ماذا هولند سهرة كسودو تيفي عالمية SBS TV. اوكي وما تنتهي سهرة تورسو قدام قيبت دمرك عاد ugu toostay waxa kamid ah xanuunada ugu badan ee dumarka Soomaaliyeed ee hadda ku yimaada isbitaalka horta waa mahadsantahay maanta booqashada nagu soo booqateen isbitaalka horta isbitaalka waxa qaybteeda aniga takhasuskaygu waa gynecology iyo obstetric waxay dhahaan Soomaali waxa lagu dhahaa dumarka uurka leh la socodka xaaladooda iyo ilaa ay ka dhalayaan oo hadhowto laga yaabo inay qaliimo ku dhalaan marka xaaladaha oo maaragtay gynecology-ga u badan ee hadda aanu aragno ama aanu badanaa la kulanno waxa weeyaan khalad oo ku imaada dhinaca caadada ama Soomaalidu waxay u yaqaanaan caado wareer taas waxa keena waxyaabo badan haddii aan sii faahfaahiyo waxay noqon kartaa isbedelka ku imaada number 1 inay gabadhu caadada ku dhicin sideeda banaanba iyadoo oo qaangaadhay age-ka qaangaadhkana waxa weeyaan adiga haddii la fiiriyo internationally age-ka lagu yaqaano 16 jir haddayna gabadhu ayna ku dhicinin caadadu waxa weeyaan waa already ay soo baxeen waxyaabihii kale ee qaangaadhka ahaa ay leedahay way daahday taasi macnaheeda taas marka waxaa hadhowto dhakhtarku ogaanayaa sababaha keena waxay noqon karaan muxuu ahaye sababo la xiriira dhinaca maskaxda isgaarsiinta ama qaybta maskaxda ee qaabilsan imaanshaha caadada baa majuur aan noqonin sidii laga rabay ama hormoonadii keeni lahaa caadada baan ku filnayn jirkeeda ama xubnihii taranka laftirkooda laga yaabaa inay meesha ka maqan yihiin ama inaan qaan gaadheen ta kale dhibku ku imaan kartaa dumarka caadada dhinaca caadada la xiriidha waxa weeyaan gabadhu inayna caadada haddii iyadoo ku dhacday hooyadu laga yaabaa inay qalad ka imaado imaanshaheedii midalan haddii ay soo degdegto waqtigeedii ka hor ay imaato sida bannaan cycle-ka waxaan fiirinaa caadada dumarka 21 cisho ilaa iyo 35 cisho inay dhexdooda ay imaato marka wixii maaragtay 21 cisho ka hooseeya ama waqtigaas ka hor imaada waa qaldan tahay 35 wixii ka badanna waa qaldan tahay marka normalku waa intaas sidoo kale waxa la fiirinayaa kaliya maaha waqtiga ay ku imaato waxa la fiirinayaa inta imaanaysa oo dhiiga imaanaya intuu la eg yahay midalan waxa laga rabaa 30 ilaa 40 milli in ay ka imaato halkiis cycle marka haddii uu intaa ka bato ama muddadii uu imaan lahaa laga rabay inuu ahaato 3 cisho ilaa iyo 7 cisho haddii ay ka badato 7 cisho ka badan ay dhiigu imaado dhiig badanna uu imaado taas tabcan waa abnormal sideeda banaana caadada waxa lagu yaqaanaa inayna xinjir lahayn dumarka Soomaalida badanaa markay ku leeyihiin caadadu hore way fiicneyd tan kale ma fiicno oo xinjir maan arkinin ma aha xinjir wax normal ah laakiin haddii lagu arko way yar tahay iyada laftirkeeda cabirkeeda la ogaan karaa haddii ay weyn tahay macnaha wax weyn dhiig bax baa qofkan ku imaaday xinjirtu waa dhiig ururay marka sidoo kale amountiga marka laga fiiriyo ama durationka waqtiga uu soconayo dhiigu waxa qaldami kara iyada laftirkeeda waqtiyada inta u dhaxaysa caadada dhexdeeda baa laga yaabaa cycle-kii aan niri 20 ama 35 dhexdeeda inay haddana dhiig kale ay hesho taasi iyada laftirkeedu waa qalad waxaan dhahnaa intermenstrual bleeding waa caado waqtigeedii ka hor imaatay ama qalad oo ku yimi markaas ama infection baa keena ama hormoonada oo qaldama marka waxyaabaha u badan
dumarka Soomaalida hadda inta muddadan joogay ugu badan keena dhibaatooyinka dhinaca hospitaalka keena dumarka waxa weeyaan caadada oo ka qaldanta laakiin sidoo kale waxyaabo culture baa jira oo yani adduunka normka la yaqaan waxyaabaha normalka ah xanuunada waxay leedahay sababo keena wax ka sii baxsan inagu aynu sii sameynana way keenaan caadadu inay maqnaato ama inay imaanin sidii la rabay waxa kamid ah dabka dumarka aad bay u isticmaalaan inay isgubaan baa laga yaabaa maaragtay minka afkiisa ay gubaan iyagoo isla maaragtay chance-kaaga uurka ha kordhiso taasi waan ka hadli doonaa insha Allah programka kale soo socda dhinaca taranka laakiin arintaasi aad bay u khilaafsan tahay dhinaca maaragtay caafimaadka meel ay ka soo gashaa ma jirto wax oo infection lagu daweeyaa maaragtay dab ma jiro muxuu ahay lagu daweeyaa caado wareer ma jiro dab lagu daweeyaa sababtoo ah marka ay dhaawac u geystaan xubintaas oo aan loogu talagelin in la gubo sideeda banaanba waxa ka imaanaya inay iyadii ay wax way ka samaysan tahay protein fiber iyo muruq bay ka samaysan tahay marka taas waxay keenaysaa xubintii inay ururto yaraato qaarkoodna waxa laga yaabaa inay totally xiranto marka meeshii laga rabay inuu dhiig soo maro uu weynayaa meel uu soo maro weynayaa waxyaabaha u badan ee yaabka badan macnaha Soomaaliya aan ku aragnay waxaasa kamid ah oo de adduunka kale aadan ku arkeenin ama xitaa buugaagta aan ku qornayn in because dhaqan ahaan iyo normal caadi ah bay noqotay in ay dumarku sameeyaan marka ciladahaas ka imaanaya dabka aad baan u aragnaa waanu kala talinaa inayna hawshaas ayna marinin in ay infectionka la daweyn karo waxyaabaha keeni kara sidoo kale caadadu inay qaldanto waxa weeye infectionka kiisaska ugu daran inta shaqeynaysa aragtay maxaa kamid ahaa run ahaantii aniga because wadanka banaankiisa ka soo shaqeey wax ku soo bartay waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd dabkaas oo si caadi ah loo isticmaalo oo maaragtay dhaqan joogto ah noqday taas iyo dhibaatooyinka ay u geystaan dumarkaas oo qofka dumara ay ku leedahay muxuu ahay isbedel lama dareemin haddana ay ku sii socoto taas aad iyo aad waxyaabaha ugu yaabka badan bay igu noqotay laakiin cases baa jiraan oo yaab badan oon aragnay macnaha cases waxa jira oo buugaagta ku qoran laakiin adduunka yani aadan ku arkeynin ilaa aad maaragtay practice badan aad samaysa ama dhakhtarku uu case badan u arko waxaa ka mid ahayd gabadh oo iyadoo yar adiga 17 jir baa oon dhiigina ku dhicin aan qaangaadhin qaangaadhka aan dhiigu imaado iyo inuu maaragtay xubnihii kale ay maaragtay majuur ay noqdaan ay qaangaadhaan marka gabadhaas 2 jeer ay guur soo martay waxay ahayd iyadoo yar baa loo guuriyay dhiigna kuma dhicin saasoo tahay waxay islahaayeen baa laga yaabaa reerku inuu dhiigu imaada laga yaabaa hadhowto markay guri yeelato so laakiin ma imaaneen waayo because gabadha xubnihii tarankaba ma lahayn yani ilaahay baan u khalqin wayna dhacdaa macnaha samayska xubinta taranka minka iyo meesha ogxaanta in ay isku furan yihiin inay maaragtay samaysan yihiin sidii laga rabay because minka laftirkiisa waxa laga yaabaa inuu isagoo dhan unuba jirinba unu samaysmin meeshii ogxaanta oo kuma diyaarin lahayd oo sideed banaanba sideen hadda ka hadlaynay caadada bil walba caadadu waxay u imaataa haday ukuntu isdiyaarinayso bil walba ay ukuni baxayso laakiin haddii ayna ukuntaasi ay xadnibmato ayna si u samaysan ama meesha ogxaantu ayna jirin dhiig imaan maayo taas marka waxay keentay reerkii concern ah inay marka ii keenaan gabadhii waa qaangaadhsan tahay way leedahay xubnihii kale laakiin ma laha ilmo galeenkii meeshii ogxaantana male marka qofkaasoo kale waa xaalad malarian agenesis la dhahaa waa condition la yaqaano caafimaad ahaan laakiin waxa weeyaan qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay caawimaad ziyaado ah oo macnaha nolosha siduu ula jaanqaadi lahaa iyo siduu accept garayn lahaa inay waxaas ka maqan yihiin laftirkeeda way adag tahay ma jira dumarka markay dhalayaan qaar waxaa jira isku go' ku yimaada ma jiraan xagga waxay alla koruntay iyo waxyaalaha wallaahi isku furankaasi wuu jiraa waan arkay dumar badan oo isku furan ku dhacay laakiin waxay u badan yihiin gabdhaha yaryar
sababtoo ah jirkii ma qaangaarin macnaha ma diyaarsana inuu maaragtay murqihii ma diyaarsana seedihii ma diyaarsana meeshii ilmuhu soo mari lahaa kafkii uma diyaarsana inuu ilmuhu soo maro haddana maba lala socon xaaladeeda uurka because annaga hadda marka bukaanku noo imaado waxyaabaha aan kula talino dumarka waxa weeyaan intay uurka leeyihiin ay dhakhtar la soo xiriiraan ama ha yaraato ama ha weynaato si loo ogaado miskahaada inay diyaar u yihiin iyo in kale inay meeshaas ilmo soo mari karo iyo in kale marka badanaa waxay u badan yihiin gabdho yaryar oo under nutrition ah yani nafaqadooda ayna ku filnayn dhuudhuuban macnaha miskahoodu markaas ay aada isugu dhow yihiin nutrition wise macnaha qofka marka la fiirinayo jirkiisa ma aha statuskiisu way ka hooseysaa qofka nafaqada agekiisa ah taas marka waxyaabo badan ama gaaban macnaha dherer ahaan marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabo badan oo laga fiiriya waa jira marka waxaan kula taliyaa badanaa yani waxyaabaha u badan aan dhinacaas furankaas keena waa in laga hortagaa sababihii keenaya haddana hooyadu inteynaba gaarin fooshaas oo isku furanku ku dhacayo waa inay at least ku dhasha hosbitaal la socodka xaaladda hooyada waxyaabaha oo markay uurka leedahay la ogaan karo kafkii baa la ogaanayaa inuu ilmo soo mari kareen hadda gabdho yaryar markay ii imaadaan oo ilmo raadinayaan maalan yani rabaan inay uur qaadaan oo macnaha guurkoodii ugu horreeyay ay tahay waxaan ku idhaahdaa qaarkood kafkaagu yaryahay markiiba u sheegay yani iyadoo aan weli uur qaadinin marka way ogtahay inuu kafkeedu yaryahay hadhowta ha isku dayin inaad hoos ka dhashid adigoo kale qalliin baa tahay ma fahamtay marka dhakhtarka gynecologistiga ama obstetricianka ah ee takhasuskaas lagu garan karaa qofka kan inuu jirkiisa u diyaar ahayn hawshaas laakiin uur way qaadi kartaa muxuu ahaayay qalliinkuna de wax dhiba ma laha hadda waxay noqday wax casri ah oo maaragtay ka hor intuuna qofku dhibaatadaas uuna gaadhinba in laga hortegi karo oo ilmaha lagu qali karo hooyada laga soo saari karo waqtigeeda ka hor soomaalidu waxay aaminsan yihiin qalliinka haddii 3 jeer la qalo in qofkaasi dib dambaan loo qali karin oo sida ay inta badan ay aaminsan yihiin wallahi waa dee dabcan soomaalidu wax badan oo qaladaad badan ay aaminsan yihiin oo u baahan in wax laga bedelo si aan hadda kuu sheegaya kamida dabkaas oo kale waa aaminsan yihiin laakiin tan oo muxuu ahay qalliinka ilaa anigu waxaan xasuustaa gabadh aan ku qalay ilaa ilmihii 8aad يعني أوركي أنا لحظة كسر قلي مركا أنقلي دخاتير هرا سوق قلين لكن صدق دي أودن بيسي يضو شن أوركي شنات لشيء مركز أو لقو قلي بان صدق دي أودن بيسي مركا أنا كو قلي مركا وحنا نقولي قلين كستيدا طبعا لغمات هليين قانونيا مدسينكا وحوية لا أفر jeer in la qalo qofka dumar laakiin hadii uu qalliinku yahay qalliin nadiif ah oo dib una ka imaanin oo maaragtay dhakhtarkii qalay dhakhtar experienced u leh uu yahay because qalliin iska qalma ahan meesha la jarayo in ay noqon meel oo maaragtay zigzag oo kala oo iyadoo dhan kala waxaysan kala sareysa ama kala hooseysa sidoo kale hadhowto isku geesmadii labadii meel la tulayay la isu geeyo si fiican isu qabsadaan oo si taxaddur loo talay kadibna murqihii iyo maaragtay waxyaabihii kale iyagana si fiican loo habeeyay una dhiig bax imaanin oo aad looga taxadduray waxyaabahaas waxyaabaha oo fududeynaya inay meeshu dhaqso reysato hooyaduna ay dhaqso normal functionkeeda caadiga ah shaqadeedii caadiga ahaa kusoo noqoto kana hortagto mar labaad qalliinka ununa adkaanin qaar bad laga yaabaa inaad qashid markii labaad ilmaha aad ku qalaysid aad aragtid muxuu ahaayay inay meeshii oo dhan isku si xun ay u reysatay marka aad qalaysid waxaad oranaysaa qofkaas oo kale waa qalliinka saddexaad iyo aad buu adkaanayaa sababtoo ah sida ay meeshii u reysatay qalliinkii hore complication kala soo kulmay oo meeshii si fiican ayna u reysan ama xubno kale ay meeshii ku dhigdhigeen marka dambe aad qalaysid marka saddexaad qalaysid waa inaad aad uga taxadurtid because waxa laga yaabaa xitaa dhakhtarku meesha uu qalay minka intuu la egyahay cabir ahaan dherarkiisa uu dheer yahay markay uurka leeyihiin laakiin markuu ay dhalaan kadib uu gaaban yahay markaas dhakhaatiir baa marka waxay sameynayaan meeshay qalayaan oo hadda meelshan saray oo ka soo saaray ilmihii meel aad u sareysa by right waxa la rabaa at least 2 finger breath inay ta kale ay ku xigtaa inay laba farood camal u dhaxayso ayna aad uga sareynin because hadii kale
waxa dhamaanaysa meelashii la sari lahaa ee laga soo saari lahaa la jari lahaa ilmaha marka haddii space weyn u dhaxayso kale waxay kugu hakinaysaa dhowto inaad si kale u qashid bay tegaysaa sida ilmaha soo sarta dhowtana way ku adkaanaysaa laakiin Soomaalidu sidoo banaanba qaliin markay noqoto aad bay qalad uga fahamsan yihiin qofka dumaray naafo ma noqoto haddii la qalo qaliinka kanina waxa weeyaan wax oo maaragtay maqaarka inta u sareysa la saro hadana minki la furayo ilmaha laga soo saarayo lana tuliyo haddii si taxaddar leh oo nadiif ah qaliinkaas loo sameeyo wax oo dhib ah oo maaragtay ka imaan kara ma jirto sababtii loo qalayna haddiina soo noqonin qaliinka u horeeya qofka dumar qaliin mar labaad kuma noqonayso qaliinkii isla sababtii hore haddii مثلا ay sabab u ahayd qaliinkaasi inuu ilmuhu uu dadbanaa ilmihii lagu qalay haddana uu qaliin ilmihii urki kale isna dadab ku imaaday مثلا dadban waxa la dhahaa marka uu ilmuhu saan oo kale transverse ay dhahaan saas u jiifo laakiin haddii madaxiisii uu مثلا sidan uu yahay laakiin hal dhinaca u badan yahay markaas oo kale dhakhtarku hadduu experience u leeyahay wuu toosin karaa oo macnaha qofkaas caadi buu u dhali kartaa laakiin haddii uu مثلا dabakeen uu yahay kii horena lagu qalay way adkaanaysaa markaas qaliin bay tegaysaa sababtii haddayna isla sababtii soo noqon dhiikar uuna keenin ama xanuuno kale oo markaas laga fiirsan waayo ilmaha loo baahan yahay degdeg in meesha laga soo saaro bay noqonaysaa inay qaliinkaas mar kale ay ku noqoto laakiin chance waxay haysataa hal chance oo 2 sano markii kasoo wareegtay ilmihii hore lagu qalay inay ilmo kala qaado oo caadi u dhasho haddayna sababahaas hore oo kale ayna soo noqoneen Doctor sida hore u sheegtay gabadhu markaysan qaangaar lagu daro ragga ay waalidku ay siiyaan dhibaatooyinka ka yimaadaan maxay noqon karaan waxyaabo badan dhibaatooyin badan bay la kulmaysaa waxyaabaha u badan ee hadda sidaynu u sheegaynay fistulada isku furanka waxyaabaha keena weeyaan gabadhii murqaheeda meeshii xubintii ixtiraanka minkii waxyaabo badan baan isu diyaarsan saadihii murqihii oo kafka ahaa ee kala baxay la rabay intay qofka dumar uurka leedahay ay kala baxaan oo isu diyaariyaan in pathwayga ilmahaas wax meesha oo dhan baan diyaar ahayn taas marka waxay keenaysaa inay gabadhaasi number 1 waxay u badan tahay inay xitaa yar tahay size ahaan yar tahay hilib ahaan maaragtay yani qof oo dhuuban ay tahay baa laga yaabaa marka jirkeedina mature ma gaadhin marka taas waxay ku keenaysaa isu furankaas jaaniskeedu 80% waa la oran karaa inuu sabab u yahay tan kale waxyaabaha u badan ee hadda aan rabay ugu muhiimsanaayana aan rabay inaan ku sheego aan adduunka lagu arkinin waxa weeyaan Soomaaliya waxaan ku aragnaa gabadh qof hadda 25 jir ah laakiin markay yarayd iyadoo yar oo 12 jir lagu daray nin xubintii meeshii oo maaragtay hawshaas ay ka dhici lahayd meel u diyaarsan may ahayn dhaawac baa gaadhay dhaawacii gaaray waxay keentay inay meeshii de meel hadda haday ku dhaawacanto way reysanaysaa waxa laga yaabaa meel kale inay qabsato ma fahamtay waliba xubintaas oo kale qofkii lagu isku haya xubintu way isku xiran tahay moogtahay soo xagga oo maaragtay hoose waxa laga yaabaa inay isqabqabsato isku dhigto meeshii marka waxay yareynaysaa spaceki oo hadhowto haddii ay guri kala yeelato oo qofkaasi ay macnaha labada qofii ay ka dhici lahayd galmado baa aad u soo koobmaya because meel waxay noqonaysaa isku soo dhawaatay isku dhigtay iyadoo dhani taas marka gabdho badan baan ku arkay macnaha waxay ku leeyihiin xanuun bay ka dareemayaan marka ay hawshaas socoto kale ama waxa laga yaabaa marka ay caadada ka imaanayso kale inay dhibaatooyin badan kala kulmaan ama uurba ma qaadayaan sababtoo ah minka afkiisii meel buu ku xaniban yahay xagga dambe ku jiraa xaggan hoos sokena oo meeshii wax mari lahaayeenna iyadoo dhan way isku cakiran tahay oo xubintii sidii la rabay wax ma marayaan ma fahamtay soo meeshii waxay noqonaysaa inay wax badan ay ku adkaato dib baan qaliin u sameynaa reconstruction dib in meeshaas la furo la weyneeyo waxaa jirta bahal oo loogu talagalay oo la geliyo
si ay meeshu muddadaas ay waliba qalliinka kadib in ay ku jirto oo la bedelo marba si ayna maaragtay meeshu waasic ay u noqoto oo hadhowtana dee maaragtay isticmaalkuna u adkaanin ilmuhuna dee hadhowto ay ka qaadi karto uur marka tan kale maskaxiyan majuur ma ahan macnaha waxyaabaha oo la yaab kale waxa weeyaan waxyaabaha furniinka keenaya yani okay socially haddii laga hadlayo ma ahan gabadhii caqligeedu kuma filna majuur ma ahan ma fahamsana waxay rabto waxay jeceshahay waxay necab tahay shakhsiyad ma leh marka dabcan taas waxay keenaysaa burbur qoys dhinaca qoys ahaan ah tan kale ee dhinaca caafimaadka saameynta ugu weyn ku leh waxa weeyaan hadhowto marka ay weynaadaan yani age macayana ay gaadhaan xubinta minka afkiisa waxaa loogu talagalay waqti macayana oo majuur ay tahay baa jirta haddii waqtigeedii ka hor la dedejiyo oo dhaawac la gaadhsiiyo because isu taga laftarkiisa ah dhaawaca qofkaas da'daas yar waxay keenaysaa markaa inay dhaawac gaadho dhaawacaasina wuxuu u keeni karaa hadhowta future ahaan kansarka minka afkiisa ma garatay because unugahaasi oo ku taxan minka afkiisa weli ma qaangaadh oo laga rabay markaas inay trauma markay ku dhacdo dhaawac ina ay absorb gareeyaan ama ay u adkaystaan ma lahan waxay sameynayaan isbedel metaplasia la dhahaa isbedel unugahaasi inay isbedelaan oo unuga kala samaystaan unugahaas isbedelay oo unuga kala sameeyay waxay keenaysaa kansar دكتور dhibaatooyinka uu fircoonigu leeyahay ninka fircooniga arrimahaas maxaa loogu sheegtaa wallahi sida ku sheegay bilowga dhaqankeena waxyaabo badan oo xun baa ka buuxa qaar badan oo kusoo dirsoomeen kuwa hore loo yaqaanay gudniinku wax cusub ma aha weligees buu jiray waana run ahaantii waxyaabaha u badan aan u malaynayo asaaska dhan ee dhibka dumarka Soomaaliya haysta inay tahay caafimaad ahaan ama dhinaca taranka markay noqoto inuu number 1 u yahay asaaska dhan uu ku haayo sababtoo ah qof hadii genitaliadiisa ama xubintiisa hoose already dhaawac loo geystay mar labaad in dhaawac loo geysto way u fududaanaysaa because already dhaawac uu soo arkay wuxuu u moodaaba dhaawacba inuu u samaysan tahayba in dhaawac loo sameeyo in loo geysto ma fahamtay noocan ma psychologically taas bad ka dareemaysaa sababtoo ah sababta keentay dumarka in iyagu u loobi gareeyaan markasta iyaga dadka kicinaya oo gabdhaha yaryar ku leh halayna gudo waa dumar raggu involved kuma ahaan waxna kama oga aniga risaaladeyda masterka markaan diyaarinayay waxaan ka qoray waxay ahayd female genital cutting community-ga oo waliba xaggaas Uganda baan ka soo diyaariyay laakiin muhiimaddu waxa weeyaan oo mesela taasoo kale ka soo qaadanaya inay aad wali u badan tahay practice-kii dhibka u badanna waxa weeyaan dadku waxay isleeyihiin waad casriyoodeen oo hadda sunna loo gudbay markaad sii wareysatidna research-kayga wuxuu ku qaabilsanaa qayb oo quantitative iyo qualitative qayb la wareysanaya dadka bulshada nooc walba dhalinyarada wiilasha ah gabdhaha iyo islaamaha ama odayaasha intaba waxaan isla gaadhnay markaan wareysanayay waxaan ka ogaaday inayna runtii sunna iyo fircooni ayna kala saari kareen ma jirto qaanuun ama khad kala saarayo labadaas waa isku mid at the end of the day waxbaa la jarayaa waxna waa la tolayaa si dhiig loo joojiyo waxa jirtid hadii dhiig ka imaado waa inaad tushid tolnaas intuu doono kula gaaraya marka dhibkaas waxay u keenaysaa number 1 gabadhii dhaawac oo maskaxiyan bay u geysanaysaa oo de dhaawac inay u barato oo markastaba dhaawac meeshaas loo geysto way ogolaanaysaa number 2 waxay kala fududeynaysaa in ay markii fircooni oo kala noqoto ama xitaa sunnigaas ay ku sheegaan bay hadana sii tolaan qof wuxuu ku oranaya hal qodob baan ku dhijinay mid laba qodob mid saddex marka aakhirkii muhiim tolmay noqonaysaa meesha way xidhmaysaa markaas hadhowtana dabcan wasaqba meesha ka imaanaysa meeshii in la dhaqay u baahan tahay xubinta taranka dumarka genitalia dumarka kaadida meesha ka soo baxda ama kaadi birtu waxay ku taalaa meel kos koreysa meesha oo vaginaha so meeshaas laftarkeeda in la dhaqo oo la nadiifiyo lama gaarayo sababtoo ah waxa weeyaan jeermiskii ku waxaysmaa way ku dhig ku ururaya kaadida iyo dhiiguna isku hal meel ay soo wada marayaan
waa haddii ayna gabadhu ayna reer lahayn yacni ay gudan tahay marka taas waxay keenaysaa inaan waxyaabahaas oo dhan nadaafad xumo darteeda infectionku kaaduu kusoo noqonaya infectionkaas waxaa laga yaabaa xitaa gudniinka marka processkeeda la gelayo aniga waxaan ku aragnay dibadda gabdho oo keliyihii fadhiisteen kuwa oo dhiigbax u dhintay xanuunka keliyaha because infectionkii marka uu ka bato meesha kaadida soo maraysa waa kaadi birtii waxaa sii raacaysa si meeshaas markay sii socoto waxaad tegaysaa kaadi haystii infectionkaasi wayna gaaban tahay sideeda banaanba dumarka kaadi meeshay soo martay tubadu kaadidu marka ay kaadi haysto toos infectionka bacteriyadu ama jeermisku u aado dee wuu u fududahay inuu keliyaha aado haddana ma garatay saasaa markaa keenaysa gabdho badan oo la guday baa jira oo keliyihii shaqadii gabeen sababtoo ah waxaa ku dhacday infection xun baa ku dhacay oo keliyihii shaqadii gabay ay u dhintay kuwa waxaa jira teetana u dhintay kuwa waxaa jira dhiigbax u dhintay ilaa imikana wixii way socdaan macnaha qarnigii 22aad baa la geli rabaa still no waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa wix aynu ka tallaabi karaynin oo nu aragno laazim in la sameeyo marka anigu waxaan u arkaa haddii aan soo gabagabeeyey pointigaas raggu waa inay ay runtii ay ka hadlaan oy kacaan oo roolkooda qaataan because ay dhinaca ragga ah inay ka imaato because at the end of the day waxaan dareemayaa gabadha tan waxaa loo diyaarinayaa waa guur baa loo diyaarinaya ninkaasi waxa uu rabo baan loo tolaya waa si toob la tolayo kale waxa uu rabo rabitaankooday ka imaatay si hadday iyagu dhahaan laakiin ma rabno waxa kan in gabdhaheena lagu sameeyo dee way ka baxaysaa hawada doctoressa maadaama hadda aad dumarku aad si wacan hadda u shaqaysid arrimaha kalena ay u baahan tahay maxaa wax laga qaban karayaa oo arrimaha loo gudbi karayaa waxyaabaha aynu ka qaban karnaa dhinacaas waxa weeyaan horta number 1 dumarka Soomaalida waxaan u arkaa in ay yeeshaan qaraar iyaga u gaara yacni inay tiraahdo waxaan waa rabaa ma rabo inay oran karto taas muhiim bay tahay because qofkan waa bani aadan muxuu ahay wax uu diidi karaa waxna uu ogolaan karaa wacyigelin dhinaca oo caafimaadka ah markay noqoto waxaa laga rabaa dumarku inay waxyaabahan dhaqanka ah inta iska dhaafaan caafimaadka dhakhaatiirta la kulmaan la xiriiraan la soo hadlaan su'aalahaas weydiiyaan muxuu ahaayay caqabadahaasaan la kulanay ama waxyaabahaasaan isku aragnay inay si furan dhakhtarkeeda ugu sheegato waxa uu markaas haystaa waxaana inayna qarsanin oo noqon wax oo maaragtay hadhowto meel laga soo qabtaa ayna gaarinin waxa laga yaabaa qofku inuu arko aniga weligay dhiigaygu uu badnaan jiray bay ku leedahay macnaha caadada ahaan marka laga hadlayo uu badnaan jiray marka badnidaas waxay u aragtaaba wax fiican waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa hadda inayna wax qalada ay tahay oo xanuun uu keenay waa inay ogaataa sababta keentayna dhakhtarkaana u sheegi kara marka dhinaca caadada waxay la xiriiraan waa inay dhakhaatiirtooda la soo xiriiraan waxyaabihii normalka ah waan sheegnay insha Allah mar kale xalqad qayb u istaagi doonaa qaybahaas ka mid ah dhinacan oo aynu ka hadalnay oo maaragtay gudniinka ama ay noqoto dabka oo culture inoo ah waxyaabahaas dhaqamadaas xun ee aynu leenahay inaynu iska dhaafno oo maaragtay laga dhaafo gudniinka gabdhaha because looma baahna in waxaan la sameeyo adigii baa ku dhibtooday hooyo ahaan xaas ahaan muxuu ahaayay gabadh ahaan kusoo dhibtooday inaa haddana gabadhaadii dib u marsiisid wixii aad kusoo dhibtood waa laga fiican yahay marka in oo maaragtay si hadal iyaga taaban karo ama dood sida iyaga taaban kara in mar la sameeyo way fiican tahay oo laga doodo arrimahaas oo kale si practical ah looga doodo muxuu ahaayay tan kale ku saabsan muxuu ahaayay guurka oo gabdhaha yar oo da'da yarna taas waxay u baahan tahay dabcan in la xadido in dawladda muxuu ahaay communityga maaragtay dadka shacabka ahi waxa normalka ah in la accept gareeyo wixii aan dee dhaqankeena ahayn oo maaragtay aan la sameyn jirin ama hadii la sameyn jiray berigii hore waxa laga yaabaa dadku inay ka waaweynayeen dadkii hore hadda dadku waa ka yaryar yahay macnaha size iyo isma lahan
waxyaabo badan in dhinac badan laga fiiriyo intaan gabadha aan maaragtay loo xerogelin guurka noocaas oo kale oo la ogaado inay u diyaarsan tahay xitaa haddii lacala xitaa gabadha hooyo maalin waxaan soo gelinaya story yar dhacday waxay ahayd gabadheeda iyadoo yar waxay rabtaa inay guursato 15 jir meelahaas ay ahayd hooyadu marka wacyigeedu aad buu u fiicnaa at least waxay tiri hadiiba iyadu ay maagtay inay guursato waxba kama qabo laakiin waxaan diidayaa inay uur qaato haddana oo dhib kale si dhaawac kale sii gaadho sida la ajligeeda way keentay family planning baan u sameynay macnaha ka hortag oo inayna uur qaadinin baa loo sameeyey taasi waxa weeyaan waa talaabo fiican marka already wixii hadii la gelayo intii wax hakad loo sameeyo la dhaho waqtigaas ay ku uman tahay in hawshaas la maro ama in uurkaas qaado haddii xitaa ay maaragtay in laga hortagana waa fiican tahay waa markii horeba gabadhu ay qaan gaadho waxyaabaha laga rabo maaragtay dadka oo wacyiga leh inay ay aad bulshada u gaarsiiyaan baa dorase dhaqanka Soomaalida inta u badan waxa ay sameeyaan umuliso wax leedahay guryaha ay ku sameeyaan صح maxaa dhibaato aan karana gabdhaha dumarka guryaha lagu dhalo arrin aad u muhiimsan way arrintaasi dumarka Soomaalidu waxay aaminsan yihiin sidoo banaanba horta dhakhtar inayna la xiriirin markay uurka leedahay oo haddii ay xanuunsanayso un bas ay dhakhtar u tagto taas waa qalad qofku uma baahna inuu dhakhtar la xiriiro markay dhibaato imaato ka hortag baa loo baahan yahay in la sameeyo ka hortag waxa weeyaan at least hooyadu intay uurka leedahay 4 jeer in la qaabilo weeyaan hadhowtana marka hooyada la qaabilayo dhakhtarku qaabilayo wuxuu u sameeyaa plan si wax u dhali lahayd macnaha plan baa la dejinayaa qorsho ay hooyadaas wax ku dhasho haddii ay isbitaal ka fog tahay yaa soo kaxaynaya macnaha sideeda banaanba lamaba ogolba waa mamnuuc inay isbitaalka banaankiisa ay ku dhasho oo guri ku dhasho ama qof u yeerato oo tiraahdo iga dhali ilmaha kan baaba khatar weyn ah because ilmahaasi markuu dhalanayo waxa dhici karta inay ay fooshii ku adkaato waxa dhici karta inuu minkii furmi waayo waxa la rabaa halkii saacada 1 centimeter oo cervixka minka afkiisa inuu furmo saacadahaas inay ku dheeraadaan markuu sii dheeraado saacaduhuna waxa imaanaysa chance-ka isu furanka because pressure-ka ilmaha uu ku hayo xubnahaas soft tissue-ga oo murqaha seeda adiga kaadi haysta uu ku hayo baa wuxuu keenayaa inuu dalooshado dhiigga ka istaajiyo kaadi haysta isu furankuba saas uu ku imaadaa marka inuu kaadi haysta ka istaajiyo hadhowtana waxay imaanaysaa dhiiggii gaari waay meeshaas way furmaysaa saas markaa isu furan ku furmana waxay midabta korna way la kulmaan aad iyo aad ka tagaan waa la furaa waa la eriyaa maxaa guri baa loo sameeyaa qol yar oo guriga ka baxsan xitaa familigeeda waa la takoorayaa inay because kaadida soo ureysa kaadida laftarkeedii baa qofkii dhaawac u geysanaysa oo maaragtay nabar u sameynaysa jirkii ma garatay qoftaasina inay nolosha social outcast baa ku dhacay yani inay dadka ka go'do bulshada bitigisa coqdad baa galaysa nafsiyan ah ma garatay marka dad saas waan la kulanay qaarkood xitaa waxaan dhahnaa markii loo sameeyay hawshaas oo la fuliyay la tolay kadib in ay xijsato ama practice loo sameeyo way u baahan yihiin hadhowtana inay la qabsato xitaa inay nolosha ku soo noqoto waa in shaqo abuur loo sameeyaa macnaha qofkii markaad qurux badan tahay ku rabaa marka aad xanuunsatid ka carara aan runtii uma arko wanaag wax xumaan yani dhab ah marka xanuunkaas in looga tago maba ahaba dumarkuna dhaawac iyagu gaaraya at the end of the day baritus qofta laga tagaya waa iyada qofta oo isku furan ku dhacaya ama ilmuhu ka dhimanaya because waxyaabaha oo keenaya inay hadii guri ku dhasho ilmaha qofkii umulisada ahay dhageysan mayso wadnaha garaacada ilmaha kululeysada xididka toos loogu duraa laguma tegelin waxaa lagu talagalay kululeysada in lagu daro faleebada xitaa dhibcaha daqiiqadii ku dhacaysa waa in la xisaabiyaa 15 dhibcood daqiiqadii 20 dhibcood dhakhtarka qoraya waa in saas loo kordhiyaa hadba sida ay foosheedu ama response-ka u bixiyo maaragtay dhalmadii marka ugu dambeyntii maxaad bulshada Soomaaliyeed soo jeedinaysaa wallahi waxaan u soo jeedinayaa waxay u baahan yihiin massive wacyigelin aad u ballaaran yani hal qof u samayn kari maayo waxay u baahan tahay dad badan oo isku xiran oo maaragtay in wax badan loo sheego dadka
luqad ay fahmayaan lagu sheego waxa laga yaabaa raali ahaanaya ina kelmado badan oo English ama maaragtay ay iga soo baxsadeen inta aan sharxay wax laakiin macnaha dadka oo maaragtay hooyooyinka xaafadeedka hadda xaafada loo degan yahay xaafadahaas la rabaa hooyooyinkaas in la tababaro loo sheego qofka dumara intii dumara ay uur yeelata hospitaalka idin dhow ka ku dhow ma joogtaa trained midwife qof umuliso tababaran umulisooyinku ma aha umuliso kaliya TPA baa jirta waa qof oo traditional birth attendant qof bartay kaliya in ilmahaas dhaliyo oo wax maaragtay badan oo hadii complication imaadaan dhiig bax imaado ama meel go'do ama minku dilaaco ama wax dhiba imaato aan garaneyn waxay samayso trained midwife waxa weeyaan waa qofta garanaysa calaamadahaas oo dhan iyo isku gudbinaysa kiiska hospital u gudbinaysa because iyadu waxay ku eg tahay in ilmahaas ka dhaliso safe inay hooyadaas badbaadiso kadibna hospitaalku hadii lacala ay qalliin noqoto ama minku dilaacad waxa u baahan tahay qalliin badbaado ah minka afkiisa marka qaarkood dilaac dhiig bax badan keena marka waxyaabahaas oo dhan qof ogaan kara waa loo baahan yahay marka waxaan is leeyahay waxyaabaha ay ka imaan karto meelaha ugu dhow waxa weeyaan dadka ugu dhow dadkaas oo la taliya in horta iyaga casharo loo dhigo oo la fahamsiiyo oo loo sheego iyaguna ay dumarka language-kii ay la yaqaaneen ay u fahamsiiyaan oo maaragtay ay hawshaas fududeeyaan in hospital qofkii loo geeyo qofkii u baahan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii caafimaadka ee aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBS TV waxaa marti igu ahaa Doctoressa Sahra Cawad Warsame oo ka howlgasha isbitaalka Al Zahra Special isbitaal ee ku yaala degmada Hodan aad baad mahadsantahay isha wararka adduunka SBS Television